joogtaan ku soo dhawaada barnaamij gaar aan ku wareysanayno gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka South Africa Abuukar Bunka oo dhawaan safar gaaban ku tagay magaalada Muqdisho. Abuukar, waxaan ooga warantaa safarkaagii aad ku tagtay magaalada Muqdisho. Mahadsanid wariye ammaan cadde. Magaalada Muqdisho waxaan ku tagay safar gaaban degmooyinka iyo gobolada ku dhadhow. Sidoo kale waxaan soo booqday xerooyin ay ku xiriirsan yihiin caruur agoon ah. Waana waxaana gaarsiiyey lacag loogu talagalay dad qurbajoog ah ee ii soo wakiisheen anigoo ah gudoomiye qurbajoog ah. Safarkayga taas ayay ku beegnayd. Waxaa ognahay waqti badan inaad ka maqnayd magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya. Markaad dib ugu laabatay magaalada Muqdisho, maxaa kugu yaabadnaa oo aragtay? Tankii bisha toddobaad ayaan ka soo tagay magaalada Muqdisho. Waxaana in badan waxaan ka fiirsaday TV-yada isbeddelada magaalada Muqdisho iyo caasimadii oo kale, laakiin indhahayga waxaan ku soo arkay oo igu yaabadnay meelihii TV-yada ii tilmaamayeen in ay sax ay tahay magaalada Muqdisho lagu laabo. Waxyaabaha aad aragtay iyo meelaha aad tagtay maxaa ka mid ah oo nooga sheegi kartaa? Waxyaabaha aan arkay waxaa iigu badneed meelaha isgoysyadoo kale ciidamada waxaa jooga naba sugid ah. Waxay ku weydiinayaan leysinkaaga, waxay kaloo ku weydiinayaan baabuurka aad wadato sharcigiisa. Wax qalalaasi iyo wax dhiba weli maanan ku arag, inkastoo ay u badan yihiin isgoysyada ciidamada naba sugid ah oo kale oo dalxiisyada kale loogu talagalay sida dadka qurbajoogta ah oo indhahooda kale soo qabanayo. Waxaa ka mid ahay isheeg Bar Lido, waxaa ka mid ahay beerta raaxada oo kale, waxaa ka mid ahay meelo kale wadooyin kale dhistay horumar ka sameysay shirkadan loo yaqaano Hormuud. Maxaa ugu baaqi lahayd qurbajoogta Soomaaliyeed? Qurbajoogta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in uu waddanka nabad yahay, ay ku laaban karaan, ay ku soo dalxiisi karaan, ay hantidooda iyo maalkooda ay geli lahaayeen waddanka. Qurbajoogta waxaan ka codsanayaa in ay u gurmadaan caruurta agoonta ah iyo dadka dirbijiifta ee ku dhibaateysan magaalada Muqdisho. Aad buu u mahadsan yahay gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka South Africa Abuukar Bunka oo maanta aan ku wareysanaynay barnaamij gaara. Waxaa barnaamijkeena la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdulaahi ammaan cadde.
هوي لا جا اورانيه هوي لا جا اورانيه